jawiga magaalada Mombasa ayaa waxaa laga dareemayay go'aanka ay maxkamadda sare ee Supreme Court-ka ay ku dhawaaqday in doorashadii bishii hore dalka ka dhacday uu ku guuleystay William Ruto iyadoo ay bulshada ku nool magaalada Mombasa ay soo dhaweeyeen xaakimadda maxkamadda sare Martha Koome ay ku dhawaaqday. qaar ka mid ah dadkani oo la hadlay warbaahinta Star ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda iyagoo rajo weyn ka muujiyay. bismillah magacayga Cabdinaasir degan magaalada bartamaha Mombasa waxaan ka aragnay TV-yalka ama channelada la daawado in William Ruto uu guuleystay markay saacadu ahayd 6 saac oo duhurnimo ay ku dhawaaqeen markay saacada Afrikada bari ay ahayd 12 duhurnimo ay ahayd ay ku dhawaaqeen Supreme Court of Kenya. waa guul weyn weeyaan waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu nooga dhigo madaxweynahan guuleystay mid khayr leh Ilaahay inuu nooga dhigo. aniga saan markaan fiirinayay rulinka ay sameeyeen waxay ka hadleen petitionka qoladii hore oo ay geeyeen maxkamadda oo qoladii dacwadda ka geeyeen inuu William Ruto madaxweyne inuu noqday qoladii dacwadda geeyeen oo looyaradii ahaa Raila waxyaabaha ay keeneen wax lagu qanci karo ama doorasho loogu laaban karo ama tugsinayo inuusan madaxweynaha Ruto uusan noqonin ma ay noqonin aragtiyana waxaan aragnaa inay si sax u dhacday rulinka Supreme Court-kana waa maxkamadda ugu sareysa oo hadda meel kale oo loo laabto oo la aadaba maba jirtaba marka si xaqay u dhacday si fiican u dhacday waana ku faraxsanahay annaga haddaan nahay dadka reer Mombasa ee Soomaalida haddaan nahay aad aan ugu faraxsanahay anigoo magacaya ku hadlaya ku hadlaya dadka walaalada oo reer Mombasa iyo dhammaan koostiga oo magacooda ku hadlaya aad aan ugu faraxsanahay William Samoei Ruto in uu noqday maanta madaxweyne Kenya ka noqday waana ku faraxsanahay waxaan rajo ka qabnaa Ilaahay idankiisa in Kenya hore u socon doonto in dhaqaalaha uu isbedeli doono in nabadgelyada isbedeli doonto in horumar fiican uu dhici doono ayaan rajo ka qabnaa especially waxaan rajo ka qabnaa dekedan Mombasa masaboodkan Mombasa ee loo raray Naivasha loo raray oo la geeyay bloodkan uu leeyahay Uhuru Kenyatta Raila iyo governorkii hore ee Mombasa sheerka laga siiyay ee Naivasha la geeyay xudumadeeda waxaan rajo ka qabnaa oo ka codsanaynaa madaxweynaha cusub Ilaahay idinkiisa inuu soo celiyo si Mombasa u noqoto sidii hore Mombasa hore aan naqaanay 30 years ago sidii Mombasa ahaan jirtay inay noqon doonto waddanka isu furfuri doono ayaan rajaynaynaa waana ku faraxsanahay rulinka waxaan leenahay Supreme Court chat-ka todobada aragtida ay isku raaceen aragtida sax ay ahayd lagu qanci karo aragti fayooba ahayd adduunkan uu daawanayay inay si sax u rul gareeyeen oo maxkamadda u rideen judgment-ka ay si sax u rideen inay saxayd baan aragnaa waana ku faraxsanahay madaxweynaha waxaan leenahay congratulations Mr. William Samoei Ruto rais mpya ya Kenya makatano ya kwanza sasa hongera congratulations Mr. William Samoei Ruto. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعيد وعلها إبراهيم دوبي waxaan u tartamay keedkan oo MCA Tononoka alxamdulillah maanta madaxweynaha waxa lagu dhawaaqay Ruto waana ku faraxsanahay inkastoo aan aaminsanahay mar horeba intaas Ruto xaq ku guuleystay oo dadkii azimi waxba gacan ku hayn marka annaka waxaan leenahay election oo 2013ka 17ka wixii oo maarto nullification keena waa malpractice laakiin hadda wixii walba la fiiro si walba loo fiiri malpractice zaid ma jirin dhankii formka it was okay dhankii verification okay way dhankii oo waxaan ku dhahay tirada oo 50 plus 1 waxaan ku dhahay waa okay waa ruling 2017 court agaajisay marka dhankii azimio waxay rabeen inta ay maartay waddanka gadaal u celiyaan waddankana dhaqaale la'aanaad ka jirta shaqo la'aanaad ka jirta electionku waxa waa very expensive marka annaka alxamdulillah andayna وانا يعني I'm very happy
with the ruling of Supreme Court. Marka waxaan dhahaa congratulations William Ruto, President duly elect. Thank you very much. halkan aan ku suganahay waa qaar ka mid ah taageerayaasha madaxweynaha cusub ee la doortay ee dalkani Kenya William Samoei Ruto si ay u muujiyaan dabaaldegooda iyo farxadooda waxayna isugu soo baxeen bartamaha magaalada Mombasa. bulshada ku nool magaalada Mombasa ayaa waxa ay ku taamayaan in ballanqaadka madaxweynaha cusub ee la doortay William Ruto uu ka dhameyn doono ahaa in dekedda magaalada uu soo celin doono.